qodobka 81 farqadii sanad 2 bilood ee warbixin qoraal ah oo isoo gudbiyeen golaha waxaa lagu bedelay kala fadhigii bumar. Isla qodobka magaca guddiga arrimaha gudaha waxaa lagu daray federaalka, halka guddiga arrimaha dibadda lagu soo daray horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale guddiga dhaqaalaha waxaa lagu kordhiyey u kuurgelidda dhammaan howlaha hay-adda maaliyadeed ee dowladda. Qodobka 83 waxaa lagu kordhiyey guddiga madax bannaan ee lagu soo kordhiyey qodobka 2aad farqadiisa 17aad. Isla qodobka farqadiisa 2aad baarlamaanka federaalka waxaa lagu bedelay aqalka sare. Fadhi wadaaga ayaa meesha laga saaray, aqal kastana gooni ayuu u ansixinayaa guddiyada madax bannaan, halka farqadiisii 3aad 4aad gebi ahaanba meesha laga saaray maadaama aysan xiriir lahayn qodobkan. Dhammaan farqadaha qodobka qodobkan baarlamaanka federaalka waxaa lagu bedelay aqalka sare. Qodobka 94aad waa la tiriyey gebi ahaantiis maadaama uu la mid yahay qodobka 97aad xeer hoosaadkan. Qodobka 97aad waxaa lagu soo daray farqad 5aad oo soo raacaya qodobka 98aad iyo 98aad oo la tiray. Ugu dambeyn, guddiga xeerhoosaadka anshaxa iyo daryeelka sanatarada aqalka sare wuxuu si qadardan leh u codsanayaa sanatarada hadday kasoo baarandegayna ay kasoo kabaarandegaan oo labada nuqul ay isu fiiriyaan. Haddii ay maanta ay dhahayaan waa xeerhoosaadkii waa la ansixinay dhahanna waa guddigu soo dhaweynayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay sanataradu ay qaataan ay soo akhristaan ay kasoo baarandegaan oo ansixintan kuwa munaasabteen.